twenty four seven caruurteeda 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 lagu dhegan yahay comment hadday caruurteeda lagu dhegan yahay hadii ay tahay khabar may qaadanaysa caruurteeda lagu dhegaya caruur baa laga qaatay caruur baa laga qaatay caruur baa laga qaatay caruur baa laga qaatay caruur baa rabta inay gaalo u dhiibta caruur baa rabta inay cadow gacanta u gelisid horta nina ciidda hoosteeda kama soo baxeen nina dhulka kama dhalanin caruurteeda anaa 20 sano u jiro aniga waa 20 sano u jiro qofka caruurteeda rabo caruurteeda anaa kasoo horeeya horta aniga indhaha uu caruurteeda ku arkaayo oo caruurteeda ku sheesheegaayo horta aniga ha igu arko sababtoo ah ilmahayga aniga weli waa innocent waa waa caruur yaryar waa saqiir waa caruur aada u yaryar caruurteeda 8 jira ugu weyn cunuga hadda 8 sano noqday xataa ma dhammaysana cunugeyga 8 sano oktoobar ee dhammaane haddu 8 sano yahay okay 8 jir iyo 6 jir iyo 3 jir ay joogaan okay 8 jir ma iska kaa celin karaa kelmad ma iska kaa dhihi karaa waa maya waxba iskama kaa dhihi karo adoo aniga ii socotid inaad 8 jirka aan dhalay ee caydid kaama qaadanayo adoo aniga ii socda inaad 6 jirka aniga aan dhalay ee caydidna kaama qaadanayo anigoo adiga ii socdan inaad 3 jirka aniga aan dhalay 3 sano iyo 2 bilood cunug jira ii jooga 12-ka bisha ee shalay maahane daraatii ka horreysay lasoo dhaafay buu wuxuu noqday 3 sano iyo 2 bilood 3 sano iyo 2 bilood iyo 3 maalmo maanta jiraa bil kasta 12-keeda waxaa u buuxsanta bil okay cunugeyga 3 sano jiraan iskama kaa celin karo laakiin anaa iska kaa celin karo aniga adiga labanaagood ah afka aniga waxaa iga tiraahdaa adiga kaa leeyahay caruuraa laga qaatay dadka marka caruurta laga qaadnaada marka caruurta laga qaato daamijaa ku dhacaa maskaxday beelaan maskaxday la-yihiin caruurta laga qaatay baa daamiju keentay qof caruurta laga qaato waa iska garan kartaan hooyo caruurta laga qaatay horta adiga haddii iimaankaaga uu ku xiran yahay haddii tii caruur lagaa qaato uu iimaanka kaa tegi lahaa oo adiga iimaankaagu daciif saas u yahay anaga iimaankayga ilaahay baa qawi ka dhigay qawi baa ilaahay ka dhigay one day iimaanka iskama qaadin one dayna iimaankayga isma bedelin one dayna xataa wax kale kumaan fikirin adigu laakiin still waxaa ka hadashay waxaa layidhi waxa uurkaaga ku jira afkaaga kaa soxada calaashaan hadday kugu dhici lahayd aniga wixii igu dhacay caruurta laga qaatay kugu dhici lahayd inaad waalan lahayd in maxay ahayto dhibaato kale kugu dhici lahayd in damaj ku gaari lahaa intaba adaa sheegtay laakiin anigu maalinka albaabka maalinka caruurteeda layga qaatay albaabka itaa xirtay baan weliba anaa umulah oo aan ilaahay tukan karinin oo ilaahay aan u tukan karin u sujuudi karin baan ilaahay afkayga ku baryay aan dhaha ilaahayo rabbi raxmaanow ubadkayga waa layga qaatay ilaahu qalbigayga ha iga raacinin ilaahu qalbigayga ha iga raacinin ilaahu hooy keligeeda ahay ilaahu qalbigayga iga raacana ilaahay ducadeedu waa aqbalay dulmanahana ducadiisa ilaahay wuu aqbalaa ilaahay ducadeedu waa aqbalay wuu ajiibay ubadkayga ilaahay igama raacinin qalbigayga qalbigaygi baa ii haray alxamdulilaah qalbigaygi baa ii haray alxamdulilaah ilaahay baa mahad iska leh ilaahay ubadkayga qalbigayga igama raacinin waxaan weydiistay ilaahay jidka wanaagsan alxamdulilaah maalinka ilmaha laga qaadanaayo 22 jir ahaa maantana naag weyn baan ahay muddo badan ba caruurteeda iga maqan yahaan alxamdulilaah caqliga maanta aan leeyahay maalinka ilmaha laga qaadanayo maan lahayn because of adan caqliga maanta aan leeyahay aan lahaa laa maalinka ilmaha laga qaadanayo lagamaba qaadan lahaynbo why not aan la iga qaadan lahayn mataqaanaa anoo guriga iga hooseeya dukaanka iga hooseeya u degay caruurteeda oo jiifta itaa albaabka qab u siiyo hoos uma degi lahayn caqliga maanta qabaadaa qabi lahaa waxaa layi 20 jir intuu geedka booda buu tala ka boodaa 20 jir baa ahaa hooyo qalana ahaa hooyo umula ahaa cunug 9 bilood jira iyo cunug 12 maalmood jira intaa albaabka qab u siiya waxaan isdhahay meeshaan lacagta ka dirso dukaanka iga hooseeya gurigayga hoostiis ku yaa lacag ka dirso markaasaa gurigayga la iisoo dabamaray okay way igu dhacday markii igu dhacday oo naagihii ii yimaadeen haddaan caqligayga u kala go-aayo markii aniga aan la doodaayay oo la murmaayo aan dhahaye anaa guriga degan aniga hooyo yaraa ahay hooyo isku filana ahay qeylo ii buuqma u baahna albaabka iiga baxa aan dhahaye
haddaan caqliga maanta aan leeyahay lahaa lahaa itaan dhulka u fariisto gaalada oo labada lugood iyo labada garka iyo labada jirab qabsada, waxaan dhihi lahaa waan qaldamay, raalli iga ahaada, hooyaraan ahay, biliisi caawiya, aan dhihi lahaa. Laakiin maxay kaa qaadayaan iyo maxaa samaysay aa igu jirtay? Because of ilmaan ahaa qofka bil aadankana khaladka uu ka dhacaa. Okay, adugu hadda tiktok oo soo fariisan saa caruur baa lagaa qaatay maskaxiyana wax ku gaareen naagta marka caruur laga qaata maskaxda wax ka gaareen haddii a maskaxda xiyo gaari lahaayeen ilaa heer waxbarasho meen gaari lahaan 9 certificat ama 9 shahaado baan sameeyey inta caruurteeda maqnaayeen. Inaan shaqaysto ayaan bilaabay, inaan biilaan bilaabay, inaan akoon itaa u furo aan lacago ugu shubaan bilaabay, haddaan xanuunsana iyo haddaan caafimaad qababa inaan ayga ku dul dhinto ayaan bilaabay. Nolosheyda qof bili aadan itaan u soo cawday ma dhihinin. Baahidaas ay haysa ama saana ay haysa ama looyara u baahna ama ilmeygu waa saan ama kan waa saan ama kan waa saan. Geed kasta waa fuulay, geed kasta waa koray, geed dheer waa koray, geed gaaban waa koray, mid waa kasoo dhacay, lugaha waa ka jabay, meel kasta waa ka jabay, wax walba way igu dhaceen. Nooc walba duruuf caruurteeda waa u soo maray. Still alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kaama yeelaya marka adoo daasad caana boora ah toogsanaysid inaad caruurteeda caydid ama aniga aad icaydid. Because of anigu daasad caana boora ma toogsado, anuguna isku filanahay. Fiiri anigu anoo hooyo ilma laga qaatay ah baanan toogsanin. Fiiri hooyo dhibaataysan oo caruur laga qaata, hooyo dhibaataysan anoo ah waa saa tiri adiga ku yeela. Anoo hooyada dhibaataysan ah, anoo hooyada caruurta laga qaatay ah, anoo hooyada dhibaatadaas ku dhacday ah, haddana still nolosheedii ma toogsanin. Waxbaa dhacday, waxbaa kanaysay, waxbaa keeraysata. Qof landheeraa baa wax dhaca, anu waxmaan dhicinin. Qof landheeraa baa wax dhaca, anu waxmaan dhicinin. Ma fahamtay? Wax alla wixii meeshaan la keeno oo social media la keenaan run ma ahan. Anyway, saas ay tahay aan ku dhahay. Naagnimo itahay yeelatid. Aniga naagnimadaad igu soo aad. Anoo adiga ku haysanin, anoo adiga aan maxay ahayd afka kula soo gelin. Qaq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  waa neceebeysay mareexaana ceebeysay kanaceebeys maxaani mareexaana eegal mareexaani bris buu siiya mareexaanka de anigu ma tuugsado. Fiiri dadka mareexaanka iska gada mataqaanaa waa dadka tuugsada, waa dadka tiktok 24 saac gameka u fadhiya, waa dadka gameka loo ciyaaro, waa dadka maxay ahayto libaxyada lagu garaaco. Dadkaas mareexaan baa kala saartay mareexaan mareexaan anigu dadka ma tuugsada dee dadka anaa caawiya ma fahamtee. Marka waxaan ku leeyahay walaalo aniga dastacaan booraha igu doonane Nairobi aad joogtaa iyo Afrika aad joogtaaye iyo inta u dhexaysee ord soo shaqayso, shaqayso suuqa itaa tegtid oo laba shay qaati labada shay gadgado maya soo maaha de shaqayso briskaaga si kale u raadsa. Laakiin ani briis aygu raadsanin. Waxaan leeyahay biisan laf waa miskiintiina Axmed aheyd oo shaqadeed kasoo baxday meeshaana cabaar kursigan raaxada aan fadhiyo meeshaana 2 euro lacag aan gashtay kursigaana rabaa inaan ku raaxaysto. Aan saaka dhanaan taagnaa saak 8 yaa shaqo galay 8 habeennimo la marooyaa inaan saas isugu kala bixbixiyo isugu jinjimciyaa rabaa kabacdina aan gurigayga aado. Aad iyo aad baad ii salaamay. Waxaan leeyahay peace and love. Ciao.